dib u bilowday mudaharaadadii ka socday muddooyinkii dambe dalka Kenya ayagoo ay ka bilowdeen magaalada Nairobi iyo Mombasa. Booliska Kenya ayaa xusunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday si ay u kala eriyaan dibadbaxyo ka soo horjeeda dawladda Kenya oo isugu soo baxay waddooyinka dalka Kenya iyagoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha ay xiisadu ka taagan tahay ee William Ruto. Mudaharaadada oo ka bilaabmay caasimadda Nairobi ilaa magaalo xeebaadka koonfureed ee Mombasa waa rabshadihii ugu dambeeyay tan iyo markii ay dawladda kordhisay canshuuraha ay keentay carab balaaran bartamihii bishii June. wararka laga helayo Nairobi ayaa sheegay in booliska waxa ay tuurayaan sunta dadka ilmeysiisa iyo biyo si ay u kala eriyaan dadkaasi. Wadooyinka waxaa soo buux dhaafiyay dhagxaan iyo daasadaha maran ayagoo u isticmaalaya jidgooyo. qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa ku baaqaya in Ruto uu ka baxo. qaar badan ayaa sheegay in ay u baahan yihiin dib u habeyn balaaran. Magaalada Kitengela ku dhawaad 200 oo mudaharaadyaal ah ayaa gubay taayiro waxa ayna ku dhawaaqayeen Ruto waa inuu tagaa. ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay sida uu sheegay goobjoog ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters. Magaalada Mombasa ee dhanka koonfureed waxa ka dhacaya dibadbaxyo badan oo lulaya timir sida ay u muujinayso muuqaal ay soo duubeen warbaahinta Kenya. Dibadbaxa ayaa u muuqda mid ka sii daraya markii loo fiiriyo bilowgii isla markaana uu isku bedelay arrimo la xiriira siyaasad oo ay ka hoosta ka wadaan siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynaha Ruto. Madaxweynaha Ruto ayaa gabi ahaanba kala diray golihiisa wasiirada iyagoo laga sugayo inuu soo dhiso golo wasiiro cusub si uu u sii jaanqaado laylinta ama wadida dawladda dalka